fiidnimo wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunidaad naga daawanaysaan ku soo dhawaada warkii bulsha TV warkana waxa idinku diyaaray anigoo Nimco Cumar Xuseena qodobada warka xilitaanteena wareed ugu door korona daawadayaal waxa kamida odayaashii wax garadka ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa maanta shir jiraayay oo qabteen kaga hadlay xariiqda lagu la gacay ganacsada iyo odayaal kadib markay shaqo ka dhacday magaalada Buurame ee xarunta gobolka Awdal wasiir ku xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Xasan Daahir Dambiil ayaa maanta daawo gaarsiiyay isbitaalka guud ee magaalada Buurame. Maamulka macallimiinta iyo waliba ardayda dugsiga sare Aadan Saaq ayaa xalfad u qabtay ardaydii kaalinta 9aad ka gashay imtixaanaadka dugsiyada sare ee Soomaaliland. Bandhigga buugga hamiga fog iyo hanashada guusha oo ay qortay Fadhiya Jaamac Askar ayaa xalay lagu soo bandhigay hotelka Rais ee magaalada Buurame. Daawadayaalintaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu dorroona. Qodobadan iyo qodobo kale ayaad goor dhow warkayga ku maqli doontiin, balse ku soo dhawaada qadar adeega bulshada. Bishaaro, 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 dadweyne way idinkuna bil khair dhaha. Dugsiga Ilaahay Saxmuud oo ah dugsigii ugu horeeyay ee bilowba waxbarashada dadka waaweyn ayaa waxa uu dib kugu furay inuu qaadanayo waxbarashada dadka waaweyn. Haddaba dugsiga Ilaahay Saxmuud ayaa waxa uu ka kooban yahay dugsi hoose, dugsi dhexe iyo dugsi sare oo la dhigtay galinka hore. Haddaba kaale oo sanad kaliya wax ka soo baro dugsiga Ilaahay Saxmuud kana soo bax adigoo aqoon heer sare leh. Haddaba dugsiga Ilaahay Saxmuud aan ku tilmaamay waxa uu qorax ka dhaca ka xiga dugsiga Galbeedi wixii faafayray inta dheerada kala soo xiray telefoonada iyo ciwaanada shaashada kaga buuqda fadlan balantin waa dugsiga Ilaahay Saxmuud. Saad qodobada warka daawadayaal ku maqlayseen odayaasha iyo wax garadka ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa maanta shir jiraayay oo ay qabteen kaga hadlay xariiqda lagu la gacay ganacsada iyo odayaal kadib markii ay shaqo ka dhacday magaalada Buurame ee xarunta gobolka Awdal. Warbixin qodobkaas ku saabsan waxay noo haya wariyaheena Cabdiraxmaan Cali Siciid Cabdiraxmaan Xidig. Shirkan jaraayada ay maanta ku qabteen magaalada Buurame odayaal iyo wax garad ayaa wax duluucdiisu ahayd xadhigga lagu la kacay ganacsato iyo odayaal kadib markii shaqo ay ka dhacday magaalada Buurame. Qaasha iyo ganacsatada ayaa lagu xidhay saldhigga dhexe ee magaalada Buurame si ahaatee markii dambe waxaa loo wareejiyay magaalada Hargeysa ee xarunta Soomaaliland. Haddaba salaadinta iyo odayaasha oo arrintaasi ka hadlay isla markaana ka biyo diidan ayaa waxay yidhaahdeen magac makaayil waxa meesha lagu joogaa waxa aan ka hadlaynaana waa wixii ka dhacay magaalada Buurame dhexdeeda iyo dadkii xaq darrada lagu soo xirxiray dadka kale maalinta dhaweyd halkan rasaasta guriga barsaabka ka dhacday lagu xirxiray iyagana waxa leena waa xaq darro xaq darradaadii taateedii uuna waxa leenahay waa baayac mushtari waa shaqaale waa dad buka oo ku dhiikarliya ku macaaliya ku hadanaado kaliya xanuun yar intaba leh waxaan leenahay nin walba sadhaha gurigiisii laga soo jiiday isagoo reerkiisii carruurtiisii la hunday waxaan leenahay haddii dad xarigi dhammaynayo ama dil dhammaynayo falastiin bay yuhuudi dhammayn lahayd mana ku dhammaanayna xarig dilla ku dhammaan mayna waxaan leenahay ha laga daayo cadaalad darada dadkaa lagu cunay waxa weeye isaaqoo adigu waad baxday ku yar iyo ku weyn waad baxday anaa ku soo daynayay oo walaalka ahaa aniga oo ku hadlaya magacayga iyo bangaca beesha makaahil waxaan leeyahay dowladda cudur baa galay cudur axmed la yidhaah baa galay waxba yeena anaga wax noo qarqarin cudur makaahil baa galay makaahil waa axmed axmedna waa makaahil dhammaan waxa weeyaan anagu waxaan nahay saddex kala doorato in dowlad inay dadkaasi degdeg u soo dayso yaa iyo sida ay doonaysay inay yeelo oon baxano haba anagu qarin mayno qoriga wada qaadano yaa yaa saddexda Cabdiraxmaan Cali Siciid Cabdiraxmaan Xidig telefishanka madaxa banaane bulsha TV magaalada Buurame. Wasiir ku xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Xasan Daahir Dambiil ayaa maanta daawo gaarsiiyay isbitaalka guud ee magaalada Buurame. Wariyeena Shucay Maxamed Gaahin ayaa qodobkaas faahfaahintiisa inoo haya.
وسير كحجيك وسارة عافمات كحسن داير دنبيل يوفتي وقامين يو أيام أنت سبتل كجودة مقالة بور ما وحى سوغار سين كنتن كرتون أو دواء هل كاسو وكج قدومي أقسم أجودة سبتل ك دكتور إسماعيل حاج محمد أيه وحنا وقرنتي ما ضش عسك الله أقسم أجودة سبتل ك أو مد علي وسير كحجيك وسارة عافمات كأي وحى ويري كل ما أنت واحد جلست فيك بور ما هل كان وحن قدومينا emergency kit ama qayb daawo oo degdeg ah oo runtii xaaladaan ku jirno iyo si walba markaa aad ogtay isbitaalku aad ugu baahan yahay oo maanta waxaan naga joogay suuqanka wasaaradda caafimaadka Hassan Tahir Dambil oo runtii dhawaadaan isagu maanta kooxaha iyo wasaaradda wixii ka soo ururiyay meel aad oo nooga keenay oo si aan waa qayb qaadano wax kasto oo emergency nagu yimaada ama xanuun aan noqoto ama problem kale aan noqoto dabiiciya at least wiil waa inuu xulun yaalaan waqtigana saad ogtiin ogaa deegaabo aan wada support ka staaf iskeer yahay oo kulay baayada ay farabadan tahay iyo ku soo beegmisa aad baan wasiirkii wasaaradiisa cid ka soo kala qayb ka soo qayb qaataba ay aan anagu anaga mahadnaqayna si qur fiican waligaa gudoweyna insha Allah wax badan kale wuu naga tari doonaa oo naga fici doonaa aadii aad mar lama wasiirku ma naqaya sidoo kale isaguna waxa halkaas ka hadlay wasiir ku xigeenka wasaaradda caafimaadka Hassan Daahir Dambil oo sheegay daawadan iyo in ay soo gaadhsiyeen isbitaalka guud ee magaalada Boorama runtii waxa ay farxad yahay inaan joogo isbitaalkii Boorama shalay anagu ugu fiican booqasho ku nimid halkan marka waxa ay gaaray inaan ku wareejiyo isbitaalka guud ee Boorama daawadan oo lagu talagalay ka kooban kontan karton ولو تلاقي لو تلاقي دقدقة أما حالة دقدقة كنت ما عندها سبتالكا يدوا يبودوا سبتالكا مدبة أي كجواي هين داوي كي يديك لو بحنا صوب تو كنت هادي كوبي جوج جت ما كبحلي هاي تكلوا تبدين ما جرتوا بهاي بدن بو قبعة جاب بدن وجرة إلا بروحيو سداو جيد أنا جو وزارة الدلال بدن كشرتها هي قريب كتاعي ذلك كوبات محمد رمان بركسو waxaan soo dadaalayna inta ka keenno daawooyinkan waxaan noogu xigi doonaa insha Allah dhawaan inaan bilaabi doono qaybtii umarsooyinka iyo booyada waan rabnaa inaan iyadana bilowno oo ariyada xagaagisa ka keenna hadii Allah ila dhawaan waxaan filayaa inuu fambar koodeeda qorshe hadda uu yahay inaan bilowno waa Shucayb Maxamed kaan Shucayb gaas telefishanka madaxa banaane Bulsha TV magaalada Boorama bandhigga buugga hamiga fog iyo hanashada guusha oo ay qortay quraa fadhiye jaamac askar ayaa xalay lagu soo bandhigay hotelka rais ee magaalada Boorama mar kale Cabdiraxmaan Xidig ayaa qodobkaas inoo haya waxaa beenimadii xalay ka qabsomay hotel rais ee magaalada Boorama munaasabad si heer sare ah loo soo gaasimay duluucdeeduna ay ahayd bandhigga buugga hamiga fog iyo hanashada guusha waxana buugaasi qortay fadhiya jaamac askar isla markaana waxa munaasabadaasi si qurux badan u soo qaban qaabiyay naadiga ayreeb munaasabadaasi oo ay ka soo qayb galeen marti sharaf aad u tiro badan oo ugu horeeyo wasiir ku xigeenka wasaaradda caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland xubna sarsare oo ka socda dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Sooyo madaxda ururka haweenka qaran naw bahda fanka akhriska iyo qoraalka iyo marti sharaf aad u tiro badan ugu horeyn waxa halkaasii ka hadashay isla markaasina furtay munaasabada gudoomiye ku xigeenka naadiga ayreeb isra nuur xuseen isla markaana waxay ku dheeratay marxaladii kala duwan ay u soo maray naadigu sida حتى كان هذا واحد من سوستاري ما توهر نادي غيره بين السكين برا روتين نادي غيره واحد أساسي نفس وقت عمر كوان تتسو تاركي نادي مو بجرا وقت هذا قوان واسطة حسنة كنت ستة حسنة أنا واحد قفص وحيرة هذا بدن كنت مو قفص نادي غيره بين وحيرة ورشيد فايدة وا يمكن فايدة وفايدة وا واحد قفتين bandhigyo badan qabtay sida ay soo bandhigay sidoo kale dadka naadiga ay ku jiraan dad ma aha
intee munaasabadaasi soo bandhigida buugga ay socotay waxaa halkaasi ku soo bandhigtay buugga fadhiya jaamac askar oo iyadu qortay buugga hamiga fog iyo hanashada guusha مردم ما هو مهاتي ألبان فكس هو نقرأي مردم صرعي فكرة يعني إن تايتا فبوك واساهم يقفك إن هلشاد قوشة هدية عن قصيرانا قف قصتابة وشعيب لها مي فريس مي فريق مي العصرة إن قبلستو شعيب مي فردي مي صوت يا دبا إن قبلستو شعيب هاي ومهاتي إن تاسو فبوك وسابسين هاي إن روحا أنا كنت شعلاني إن أسيب ولا دحقه هذا نقضوا بدا يعني آد كون مهم كاوما شعال هاينا إنك سيبوا ذا مهم مهم أو أنا حباد إياه لابد بسوا كوبي كريم عا وردان هزان إلا هذا هو وضوات دمين مايا لكن نتري لها نسيب يا شاع حسن دورت إن شاء الله إن روحان سوف عادنا يا إن سطن في قلب و أي كوه رمال كرسان افتاله أيان شعال هاينا وحيا بكشنا تعطي فرصة هرمال كنفتال كوى قوشة نفتال قوشة نفتالنا وشرفتنا وشعال إيه واحد شعر عشان يتبون قبينك والله بينا كشيء كم واحد بعض قبل يصير وين الدين كصلاة صار صمر كبار يصير تاسع مهمة ما هو البعض وين الدين هو أنا يصير محكي هذا هاي مديرة ما راح تدي ما أنا يقول بعض واحد كسبه حمك لا يدينه يعني بعض geesto waxa munaasabadaasi ka hadlay marti sharaf tira badan oo munaasabadaasi ka soo qayb galay isla markaana dhiri geliyay qoraa fadhiya jaamac askar waxaan hadaladoodii kamid ahaa jaal badiga abi ka qaban doono kulayaal ka wax yeela inta la xiyo oo yaraa boqol buu asaatiir ay boqol kuntu buu oo la daawacay jiraan waxaan falan qaadanayaa in habeenka boqol kuntu baa ka la nuusay أنا وكو كيلا ندخل يكسن دون إن شاء الله لأن يرتفض بالله يوح الله يا إمان تسوبر لهم مرد عم بمرسا وحل يكب عن غنادة لهي لأن يرد السوبر لهم سيدة في عنا يسول ويسان عيارتوي كده جمالك السعودي بولادة كده جمال السوبر لهم شغل قلي عيارتا وحانا نكشي غيروني نبور نتاين مغادة هو أمني قبضان سومالي وعطانا تسايا إنت بضاو عبوك افتراسا عدالو لن يبتها بيسيب بلاك المعنى المهي أيضا بضان يقول ما تشغل حي يبالي مرقا إنا يقول ما أمني تهي وحلوك ركرا أيضا بضان يتشغل وضرون تسيب سيبونا بات قنانا الأركسا أمني إلالي يا ليا فكو مهد إلنيا ومعنى خيا راشي قرار بوكا سوكا لمحن أدري يا مهد إلنيا أسود أسوء أسودين أنك سوى قيم ملو حبدا شرف طلع بنعك أوحان أدي أدي نقود الدام ليا وربا داما إن هاي برشنا ير ير سبعنا ونهو وحد كان نعون كرتا وحد بوت برشنا وحد كان نعون كرتا وحد أدو أدكو هم بدأينا وكان مغطو والله أحقير أدى دوني ستانا لقو من قارو دقالي يحوقي يخل قبسي يحوقي قارا تكنيكالية تكنوكراسي حلال نمان وقال يو حرفات في عن سيادة موجسة وطالج كما رشع الله خير بشو بلاوي يو مشكلات وعور مبا ما انتين تصور عي ما تعلين وقتيكو المجري هدو دقا لعالي جري بيسو قرع اسمه فردي مينو وضعوف ما يرينا صوحي ينكري مينو سوسي اللي نقصة كري مينو هدو دقا لعالي وحسهلا ما ما عاو وعاد وعاو آدي آد أنا حاجة يفتح حلوين يبوه أنا وضعنا يرقى ويك قنك إيه نو مركز تو حلو تعلمنا ذناها ويك ما دام عاو فلدا أمام ناس بدل أنا سكون مني أنا هو معموس إنه أن صوبر نجد أي فتحي إنه صوبر نكتب بوجن أي جبرت هاي وحن آدي آد فرح سنة هاي حدي أنا هواين هاي أنا جا آدي آد أي أمام
وضمت المناسبة داسي وحقوب تلقو إبسادة بوغ آدو ترى بادن إسلامر كان إبسادين تدكيكا سوقايب غلايسي لوغو ديري غليو فضحية جامع عسكر ويدو قرتي بوغا وعبد الرحمن علي سعيد بلشتي في بورما مامور كي معلمين تي يولي بارده دا لغتا دوكسيغا سري آدن ساق أي حلفادو قبطي أرضي دي كالن دا سقالاتكا كشي امتحاناتكا دوكسيغا دا سري سومالي لان مركلي وريه إن شعيب محمد كاهن أي قضب كاس إنو هيا ardayda iyo maamulka iyo macallimiinta dugsiga sare ee Aadan Isaaq ayaa maanta munaasabad u qabtay ardaydii ka baxday galaasada form 4 ka gaar ahaan ardaydka ka jirtay qabankii arday ugu horeeyay guud ahaan Soomaaliland hadaba munaasabadaasi ayaa waxa ka soo qayb galay maamulka iyo macallimiinta dugsiga sare ee Aadan Isaaq iyo sidoo kale ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Aadan Isaaq waxa ugu horeeyay madashaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Aadan Isaaq waxaana uu hambalyeeyay ardayda kaga jirtay markii arday ugu sare ee gudaha Soomaaliland imtixaanka sidoo kale waxa uu ka sheekeyay iskoolkan iyo waxa uu qabto waxaana uu yiri xafladii maanta aanu qabanay runahaantii waxay ardaydu ay motivate gareeyeen ama ay dhiri gelinayeen gabadh dugsiga sare ee Aadan Isaaq kamid ah runahaantii gabadhaas oo ahayd markaasi 10 hablood ee ugu sareeyay iskuulada public ah oo ahayd markaasi Rama Muuse Cali intaan markii ka yimaado hadii aan wax ka taataabto iskuulka iyo waxyaabahan anagu gudaha ku haynay aanay bulshada ogeyn way ka ka tahay markaa quality of education ama tayada waxbarashada ee iskuulka sare ee Aadan Isaaq taala run ahaantii waxa ka koowa human resource ama waxa weeye shaqaalaha iyo macallimiinta iskuulka jooga oo run ahaantii gebigooduba waxa ay yihiin qualified markan leeyahay waxa weeye iskuulka waxa jooga macallimiin tayo leh oo dhammaantood ay ugu hooseeyso degree iyo master ba isugu jira degree iyo master ayaa jooga iskuulka run ahaantiina ah macallimiin markii ugu horeba tayo aan ku xulanay ahna anana oo kale markaasi macallimiinta boor ma joogta run ahaantii ay yihiin macallimiin ay ka mid yihiin macallimaha macallimiinta ugu wanaagsan hadda iskuulka ardayda ku jirta ay waa form 1 form 2 form 3 form 4 oo hadda difaacadii shanad ay ka baxayaan oo hadda ay yihiin markaasi laba fasal oo form 4 ah oo labaduba ay yihiin science ilaa 400 arday baan oran karaa oo rag iyo dumarba isugu jira waxa weeye iskuulku wuxuu leeyahay oo iskuulada kale amaanu kaga duwanna waxyaabahan u gaarka kaga nahay iskuulada kale waxa ka mid ah iskuul horta wuxuu qani ku yahay buugta textbookska la yidhaahdo ee loo qaybiyo ardayda form 4 waxaanu siinaa ardayda form 4-ka buug ku beeskareysan syllabus-ka ay dhigtaan oo noo qaybina oo ah markaasi kuwa laga soo qaado imtixaanada GCSE inta badan ay ku beeskareysan yihiin oo ardayda oo qaybina iskuulka buuxa 10 buug baanu siinaa ardayda group kiiba taas waa mid ta kale waxa ka mid ah iskuulku waxa uu leeyahay computer lab oo hadda ina arki doono soo tusi doono computer lab-kaas waxa weeye waa ardayda fasalada form 4 ama fasalka form 1 marka laga bilaabo ilaa fasalka form 4 way dhigtaan dhanka kale intii munaasabadani lagu guda jiray ayaa macallimiinta wax ka bara dugsiga sare ee Aadan Isaaq waxay hadalo u soo jeediyeen ardayda wax ka barta dugsiga sare ee Aadan Isaaq waxaana yidhaahdeen xuquuqta iyo dadaalkana waa shay loo siman yahay laakiinse waxa la isdeer yahay dadaalka ayaa la isdeer yahay wax kale la isdeer yahay ma jiro ama Muuse Cali oo kamid ahayd ardaydii kaalmaha hore soo galay imtixaanka GCSE-ga gaar ahaan iskuulada dowladda gabdhaha soo gashay xaaladii sagaalad inta ka dambeysay ee fanfaradana insha Allah inay halka ay meel ka badan ay gaadhaan rajaynayna insha Allah taala dhiranaa badan waxa weeye foojignaan badan inaad danaynayso waxa weeye hadii laakiin oo macallinku arkay adiga oo sheekeynaya oo aan danaynaynin waa dismoral baa ku dhacaya moralatigi ma jirayo marka waxaan leeyahay macallinkaaga waliba ardayda guud ahaan iskuulka dhigato dhammaan ayaanu sheegay specifically waxaanu tilmaamayaa fofoorka fofoora waa sanadkii kugu dambeeyay waxaan doonaynaa sanadkan guul hor leh sidoo kale intii munaasabadaasi lagu guda jiray ayaa waxay ignaada laga soo jeediyay qaar ka mid ah ardayda waxayna yidhaahdeen si waxaan laga bilaabay nin baraka male dil weeyaano islaam ku badbaadiya ee allow bal naga xijaabo bal naga sareer anoo dug
دوغسيغاي غچوغون وحچيرا اوغين شرايت كان فير شچون ناركا وحا كويال رحنا حفلة ديدا واي نادكا قايب غشا ku magada gabada lagada tahay goba tahay sharaf lo ogesi va kutalay gopiyadan saqayay aradad u tahay abadkaadan saqayuu ku galay cadweyn ilaa ma joogtide hadda ku ciyaaraya ama furahanta raxma maanta waa qofka magacayno yeeshay aan saaq waxaan ka soo inaaday naga dambeys ardayda hadan taagan ee foorada وأردنا إن حد لو سويه لحقهم دونا إن شاء الله ما نقوم أنت وحال هل نقف في كل شيء قبل كسر قلبي حالين فرحاتي أنا قلبي سوينا هل يلا واحد خبرنا هذا شو صاف مرتاي أردنا مناسبة دني لو قبتي وحاينا تري أبغى لكم بليني يا دمان توت معلمين تانون إن قارون مجمع عابين وحن كفر أحسن هاي جوشة وقاري سكول كيغو أنا كلي أما قاري لكن سم جوشة أنا قاري وحن محا هذي مركز طاق أني رادا أنا قول بان قاري ميرا لكن وحن رادا نساق بقاري هذا نساق آدياد بان شعناي وحن أرضي دا والعلا هيا يفن فورك حفتنا كقروح بدان لآد بان وقهن بلينا يا يسوب بان ديان وحن لا يحفت دين سكول كيغو سوب بان ديكتان سكول كوي سكول كيني شرفتي سنهان إلالينو فرحتي لما ساقوم كروح عليها دوكسي ميل بنانو بلالي كويالو وقوتي سلو بوغي واينو بشاري أزاق وابيل داراتيو إغلاي سابحايو أنا بورا دير خانو غصبو قالي دكسو كويالا متبا فيناي بلا هورود isku soo wada duuba munaasabadani ayaa u jeedkeedu waxa uu taarnaa ardaydi kaga jirtay tacaamadka dugsiyada sare sidii ay u dhirigelin lahaayeen maamulka iyo macallimiinta dugsiga sare ee Aadan Isaaq waa Shucayb Maxamed kan Shucayb ee telefishanka madaxa banaane Bulsho TV magaalada Boorama wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Cali Maxamed Warran Cade ayaa ka hadlay shaqadii ka dhacday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal sheegayna dadkii falka geystay in la baari doono bixaan dambi lahayn la sii deyn doono shir jareed oo maanta magaalada Hargeysa uu ku qabtay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Cali Maxamed Warran Cade ayaa waxa uu kaga hadlay falkii dhawaan ka dhacay magaalada Boorama ee lagu weeraray guriga Badhaasabka gobolka Awdal isagoo wasiirku sheegay in dadkii loo soo qabqabtay falkaasi la baari doono cid aan dambi lahayn la sii deyn doono Cali Maxamed Warran Cade oo isagu arintaas ka hadliya ayaa waxa uu yiri shaqadii ka dhacday Boorama ilaahayna naxariis jirno kowraadiyo geesiyasha ay naga baxay ee ku baxay iyagoo oo naftooda u horay inay badbaadiyaan nafaha bulshada reer Soomaaliland ee kale isaga dhigay dibka ilaahay baan uga baray ilaahay jannooyinkiisa fasiixadaas barlamaadka waxaan jeclahay inaan ugu mahadceliyo bulshada reer Boorama khaas ahaan salaadiinta iyo madax dhaqameedka iyo bulshada inteeda kale gaar ahaan ogeydeen muddo badan ba ragga cadowga ahee dalkeena dhibaatada ku haya ay ka sameeyeen ficillo gobolka Boorama waxaa ogtiinaan cid loo qaban waxaa ogtiinaan bulshadeena dhowray waxaa ogtiinaan inaan mar walba ku dadaalin dowladda ku dadaalaysay dadka bulshada maadaama ujeeddada cadowgu yahay sababaha ay meelaha wax uga barbarfsadeen ay dadka dhibaateeyaan inaan inagu ka ilaalino dhibta laakiin uu haddan dhacday ee lagu dhintay foosh xumeyd kulliba dad la tuusay way jireen laakiin waxaan balan ku qaadaynaa imaan dambi lahayn oo aan wax ku cadeyn inaan marnaba la dhibaataynin waana la baariya waa la kala saaray waxaa dambi lahayn waa la sii dayn doonaa wixii dee dambi ku cadaadaynaa ee sidii dambilayaasha loo geli jiray lagu dhintado waxay wajihi doonaa sharciga dhinaca kalena wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeeyay inay dalka ay ka wado falal lamaan darro ay u soo adeegsanaysay buu yiri shakhsiyaad gaar ah Cali Maxamed Warran Cade wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland oo mar kale arrintaas ka hadliya ayaa waxa uu yiri inaan suuliba maamulka Soomaaliya inaanay oo ay Soomaaliland ay la mid noqoto Soomaaliyada ay madaxda u yihiin ay dabda ku furayaan bulshadoodii ummaddu ay isku wadaan inay noqoto doonaya kuu adeegaya haddii ay dibadda joogaan iyo haddii gudaha joogaan ba waxaan leenahay dalka Soomaaliland
ودل ومدي سيدات كيسو مريسين هاي أي ولا تشران وشيوني دفتا في المدى ولا هنا إدكا ستوري سكوتا دينا خلق المريسو نبدا بشير سومالي لان إيدي قراشيسة هنا يدحضا فرطا كده مرتبط كوة يري مثل الودة بتشيرو حلاقة كهلا وحلا قبطي مويا واحد كلا بيجانا واحد مشيقة يعني اوان اكسنتا هاي هنا يسود إذان إذا مدى أمنية انت آني نفتو حليس قليمين باني يجانا وشو تشيدين إياه داودش هذا قيمة قدر انتي شرفت النجم مضن هالكادولي ستوصلنا وبدعوان إنسان وتلفشنا كمذا حبنا نبرش تي في حرم تقول يا هم قال هذا بورما ورك قبلا ذي يدمو يمكن نقص وقارنا داودي يالو حاكم ده حلو بنادن أحمد علي وعيسى كم ده مضن يا شغل هالديجان كدقم ده مقال هذا بربرة وين مدة حالة عافمة دوكم مغناط دل كيسوتا جيمارات كعربتها كدب دعوة عكسو قاريش البابور وكر دعي ودد اسكو حدا مقالو ينكهر جيسي بربرا ايامات الدال كدب وقوسو قريو نقضي اساقونا حلبانكو تيفيق مدح بناني بلشو كلا هل ديي مدارك عقال ياوحا وكور رمي هل كي مريسو حالة دي سعاف في ماد عانيقو حلبانكا تساقولا دينان كي دقمدي بربرا وحال المدو كبو مغنا حالة عاف في ماد وطبع امارات تعرفتا اقال لها بكري ما شاء الله kadib markii aan shil gaari ku dhaawacmay ee oo dhalar dhaxanay waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan golaadiyan iyo dadka bilbila oo gaamiyo duumiya mudane abdu shakur xamuud abdin oo si fiican aad iyo aad iyo aan kala hadlay iyo dadaalay nalka waxaan ku rafay dhaqtar aad baan u fiican caafimaad qayb aan dhammaan dhammaan shurti Soomaaliya kuna talinayaa inay إن عكلنا حلبان آدن أحمد علي وحوايان دروا كتل ما موار ركيد وان الدبليد هو بيساني أي كوسو وير تقوريق بدا سابك قبل كأودل إساقون حلبان كو قباقي حكومة دا سومالي لان داد كي فالكاسي كدن بيي سيداو قدقصها بادن لشرعيق الله هوركينو ساقادي كد عديد بورمي إيديل كهيدا فول حمال هايد وحان مدحويلة شبرد سوبالان فرينو قدريا داد كي فالكا أرقجي سيدا سبي in si degdeg ah sidii kuwi hore loo waafajiyay sharciga loo waafajiyo wixii gacanta lagu hayo de la qisaaso wixii aan lagu hayna la daba galo halkii de abgraysay aan la eeganin waanan ka xunahay aad iyo aad baan ugu xunahay geesta kalena xilibaan aadan axmed cali wacays waxa uu ka soo horjeesteen hamaashi dalkay magaalada berbera lagu wareejiyo ganacsata gaara waan la socdaa in ay day problemkeedu taagan yahay oo lagu eedeeyay xukuumadda arrika anigu waxaan leeyahay sida ay dad badankiisu ay qabaan xukuumadda jamhuuriyadda soomaaliya rabitaanka ummadda weyn ee tixgelisa waana إن الكوتا لو حرين إدغارا هاما أي نقدان حر أو كراسي حر أي كراسي حر كاوين كامل الدولة هان كالو هم بليو قريا إيارتوي ده روانك إيارتوي كوليس مالا إد قبل الله ما كتبس الفرايا كالكتوه قوة كتب دير يقوم الكبورة مي إيان هم بليو يبقادي مجريا كار هان قبل كالكبورة هيا صاحب ayadoo maanta garoonka xajidaar stadium ay ku wada ciyaarayeen labada xul ee gobolka saaxil iyo gobolka gabiley ayaa gabagabadii ciyaarta ay ku soo gabagamootay kooxda gobolka gabiley oo leh 4 dhibcood iyo kooxda gobolka saaxil oo leh 1 go gudahan daawadayaal intaas ayaan ku soo afmeerayaa warkii Bulsha TV warkana waxa idin ku diyaarahay anigoo Nimco Cumar Xuseen intaynu warkan warlamida ku kulmi doono aniga iyo baahday kala qayb qaatay warka tamintii soo isku duuban assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh